waxa jirta bartilmaameedyo la tilmaamay la taageeraynayo dad gaar ah oo la dilayo wali way socotaa muqdisho si fiican maalintu waxaan sheegnay nin beesha jirar weyn ka tirsanaa ilaahay naxariistii jannaha siiyo nuur la odhanayay oo talay ku-xigeenka saldhigga booliiska ee beledweyne ahaa nuur xasani oo la dilay waa garta iyadoo laga riixanayo positionka imika waxaa jira laba xidigle cabdicasiis nin la yidhaahdo maxamed maxamuud oo degmada wadajir ee gobolka banaadir lagu rasaasiyey rasaastiina u dhintay ninkaa waxaa intaa usii dheer wuxuu u dhintay dayac dowladda intay qaaday cusbitaal may geysan ehelkiisa iyo qaraabadiisi baa u yimi oo jiitay dhaawaciisa oo dhiigbaxaya cusbitaalka intaan la gaarsiinba nafti waa ka baxday ilaahu naxariis muxuu hadaba ninkaas ahaa sawirkiisana waynu daawanayna oo dadka u tusayna ninkaas aan kaa dhexgalo waxaa la yidhi turkiga wax ku bartay iyo maraykanka wasaaradda gaashaandhigga uganda suudaan suudaan adaa intaasi faahfaahin doona aan ku weydiiyo ninkaas muxuu ahaa cabdicasiis maxamed maxamuud ali rata allahu naxariisto wuxuu dhashay sanadkii 1993 waxaan jeclahay inuu ku dhashay degmada boondheere weliba khaasatan reer boondheere inu ahaan jeclahay 180 sanhobo oo meeshaan ku arki jira aniga ahaan aqoona isku leenahay xogeer waa aqaani maaragtay ninkaas horta nin dhalinyaro oo firfircoon oo maaragtay dhalinyarada asaagiisa ka muuqda horta ahay oo caleshan dadka ciyaalka xaafadda ugu madax dheer leh ugu hadalka badan ugu sheekada badan uguna furfurno ahay dugsi sare markuu dhameeyey caleshan maaragtay wuxuu qortay ciidanimo qortay wuxuu aaday uganda oo bacdin kadib uu soo laabtay xidig muxuu soo qaatay maaragtay darajo soo qaatay waa soo laabtay suudaana loo celiyey oo bacdin turki soomaali loo soo diray xerada turkiga caleshan maaragtay izmir uu caleshan ka baxay waa ku noqda haddana turki soomaa caleshan wax ka ahay adiga meesha darajo kulahay oo bacdin kadib waa lasoo waday asiga iyo nin la yiraaho maaratay ismaaciil cabdimaalik inaa taqaan in kala masheegi kari asiga hadda mtkiisa ceelbuur dhinac dagaalada xag kaga jiro oo taliyaha ciidamada danaba u ahay maaragtay lambar konton ku xariisan ninkaasita iyo mid kaloo hadda dhintay galmudug ku dhintay magaciisa aan la xasuusan maalinaxaasita waa adiga dhowr 8 dhalinyaro camal oo maaratay iyo mid kale oo muaamarada loo sameeyey caleshan laakiin wasaaradda gaashaandhigga maraykanka ka baxay wuxuu ahay taliye ku-xigeenka howlgelinta ciidamada danaba ahay hogaanka ku-xigeenka ciidamada danaba ahay ee lambar konton ku xariisan ninkaasita wuxuu diidaa sida la ii sheegay baabuur iyo hub caleshaan maaragtay si qaldan in loo isticmaali rabay markaas markuu ka hor yimaaday oo bacdiin mashina lou sameeyey oo loogu talagalay in la dilo asiga marka alaab la doonaya in la cuno iyo musumaas buu ka hor yimi oo ka hor yimid maadaamuu taliye ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidamada danaba uu ahay marka iminka waa in la dilo ninka fiican ninka fiican ee musuqmaasuqa diida ama waxa maaragtay rabitaankaaga haddaan diido kaleto oo qaldan yah wada qaldan daa ku socota cali aan ku diido waad iska leexinaysaa da wada walba iska leexi karti ilahay waxaan uga baraynaa inuu siiyo waa yahay maalin kale ayuu xaqiisa heli doonaa insha allah